geli doona sidaan idiin sheegay marka xogaa nidaamka howlwadeenada la shaqeeya hala yartoos iyo xogaa isku yar dhex yacsan yahay miyiyuna meeshiisa ha tagaan. qolada ATda shaashadaas ha ka hor qaadaan meesha ay taallo. mudanayaal, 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 waxaa soo galaya gudoomka golaha shacabka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. maanta ay taariikhdu tahay 1 May 2021, kalfadhiga 8-aad kulankiisa 16-aad waxaa goobjoog ah mudane gudoomiye 104 xildhibaan
هداد نو قلاتيد وحان كفرنينا ايداها قرآن كريمك حلبان الشيخ شاعر فليتفضل مشكورا. الميديو هكل عبتان ماشي هذا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ما أنت يتارق للطائب بشكو ما أنت يتارق للطائب كو بش شناد لما تكون كو إلا باتنك كالفرق سديدات كلنك غارك شناد أجندة واحد الجديد تمد حوينها جمهورية فدرالك الصومالية كل ما ذكر كا أجندوات إلا نصحية وما بعنا سدوا قب قلب كا سكع شنات حلبان هذا شرف تلا مدحوينها مر والبا وحول لحظة كرا قلها الشعب كا برلمان كا عن سول ويننا مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية مدن محمد عبد الله محمد inu ku soo dhawaado hadal jeedintiisa soo dhawow madana madaxweyne bismillaahir rahmaanir rahiim gudoomiyaha golaha shacabka mudane maxamed mursal sheekh abdirahmaan iyo ku xigeenadiisa iyo ku xigeenkiisa xilibanada sharafta leh xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya baahda saxaafada dhamaan marti sharafta kale waxaan idinku salaamay salaanta islaanka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxa sharafiya in maanta oo ay taariikhdu tahay 1 May 2021 inaan halkan idinku imaado kulankan gaarka ah aan idin siiyo warbixin xaaladihii u dambeeyay ee dalka gaar ahaan arrimaha xasaasiga ah ee taabanaya doorashooyinka dalka waxaan idinkaga mahadcelinayaa inaad iga aqbasheen codsigii ku aadanaa inaan idinkala soo qayb galo kulankan gaarka ah si waafaqsan dastuurka ku meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan fursadaan rabaa inaan uga faa'iideysto inaan halkan ugu hambalyeeyo dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya maalinta shaqaalaha adduunka ee 1 May waxa tihiin muruqa iyo maskaxda ka dambeysay guulaha aan gaarnay sanadihii u dambeeyay waxaan sii xoojin doonaa insha Allah ilaalinta xuquuqdiina aasaasiga ah oo ay dawladdu joogteysay 4 sano ee u dambeysay waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo shaqaalaha dawladda shaqadii ay qabteen xilqaanka ahayd volunteer ka ahayd
aad ku dhisteen xarumaha dawladda sida maktabadda qaranka, tiyaatarka, madxafka iyo taalooyinkii astaanta u ahaa qaranka oo aad kulligood ku dhisteen isxilqaan, aad baan idinkaga mahadcelinaya. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo sida nafurida leh ee aad dalkan ugu soo shaqayseen aan ugu soo dhabar adigteen 4 sano ee lasoo dhaafay, idinkoo si xilkasnimo leh u gutay xilkiina dastuuriga ah, kana shaqeeyey dejinta shuruucyo badan oo aan anigu saxeexay, kuwaas oo buddhig u noqonaya dowladnimada dalkeenna. Waxaa kale oo mahadcelin mudan xukuumadda iyo hay'adaha kale ee dowladda oo intii aan hoggaanka dalka hayay dadaal xooggan geliyay sidii waddanka looga hirgelin lahaa dib u habeynta ballaaran oo isbeddel ku sameeyey dhanka dhaqaalaha, la dagaalanka musuqmaasuqa, dib u dhiska iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida la dagaalanka argagixisada, ka hortagga iyo maaraynta masiibooyinka dabiiciga ah, soo celinta astaamihii qaranimada Soomaaliyeed, ilaalinta madaxbanaanida Soomaaliya, iyo soo celintii sharaftii uu dalkeenu ku lahaa guud ahaan caalamka iyo gaar ahaan gobolkan ku noolnahay oo Geeska Afrika ah. Run ahaantii, 4 sano hawsha la qabtay waa mid baaxad weyn oo go'aamin doonta ama go'aamin doonta aayaha danaha ee dowladnimadeenna, raadad muuqatana ku yeelan doonta mustaqbalka dalka. Sidoo kale, waxaan ammaan u jeedinayaa geesiyaasheenna gabdhaha iyo wiilasha leh ee ciidamada qalabka sida oo dhaxanta iyo kuleelka u taagan sidii ay Soomaaliya ugu soo noqon lahayd maqaamkii ay ku lahayd caalamka iyo tan gobolka aan ku noolnahay. Waxaa xusid mudan in taageerada iyo dhiirigelinta shacabka Soomaaliyeed ay mar walba ciidamadeenna ay gelisay firfircooni, geesinimo iyo daljacayl. Waxaanan ku boorinayaa in la sii xoojiyo wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo dadweynaha Soomaaliyeed si aan u xaqiijinno higsigeenna ah Soomaali oo nabad ah, Soomaali oo mid ah, Soomaali oo nabad kula nool dariskeeda iyo caalamka intiisa kale. Mudanayaal iyo marwooyin, laanta sharci dejintu waxay udub dhexaad u tahay jiritaanka qaranimadeenna, iyadoo u xilsaaran dejinta iyo ansixinta sharciyada muhiimka u ah dalka, ilaalinta iyo dhowrista dastuurka iyo shuruucda kale ee qaranka, iyo kor joogteynta laamaha kala duwan ee dowladda. Sidaas darteed, dhammaan arrimaha masiiriga ah ee la xiriira mustaqbalka iyo jihada dalkeenna aadayo waxaa khasab ah in baarlamaanku door ku yeesho, isla markaasna uu noqdo marjac iyo meesha loola laabanayo xalinta arrimaha murugsan. Muddadii aan xilka hayay, waxaan ku dadaalay in aan ka shaqeeyo sidii laanta sharci dejinta loo siin lahaa doorka dastuuriga ah ay ku leeyihiin dowladda dowladnimada dalka. Waxaan xaqiijiyey in heshiisyada masiiriga ah ay laanta fulinta gaarto aan u soo celinno baarlamaanka si ay uga doodaan haddii loo baahdana ay u ansixiyaan. Waxaa horey u dhici jirtay in doorka baarlamaanka dalka meesha laga saaro oo aan laga qaybgelin go'aanada masiiriga ah ee taabanaya mustaqbalka waddankeena. Baarlamaanadii idinka horreeyey waxaa la xiri jiray iyaga oo weli mudaxiloodkooda uu weli sii jiro, si talada ay isugu kooban dhowr qof oo keliya. Mudanayaal iyo marwooyin, 28 December 2019 waxaad ansixiseen sharci dalka u jiheenaya doorasho qof iyo cod ah, si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan xuquuqdooda dastuuriga ah. Nasiib darro, waxaa sharcigaas fashiliyey dad
kasoo horjeeda in awooda dib loogu soo celiyo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan madaxdooda iyo dadka ku matalaya hay'adaha dowladda. Kadib 8 bilood ku dhawaad oo wada xaajood ah 26 September 2020 waxaad ansixiseen heshiiskii siyaasadeed ee jihaynta doorashada 2020-2021 ee sida wadajirka ah uga soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya 17-kii September 2020. Sharcigaas wuxuu dalka u leexiyay doorasho dadban oo ay dantu kaliftay, balse ka durugsan dimuqraadiyaddii iyo dowlad wanaagii aanu dalku la rabnay. Mar kale ma fulin heshiiskaas aan ku heshiinay 17-kii September 2020. Dadaaladii lagu turxaan bixinayay waxay qaateen 6 bilood oo ku asteysan shirash joogto ah, wada xaajoodyo gaar ah, xiriiro iyo safarro shaqo si loo fuliyo heshiiskaas wada ogolka ahaa. Annaga waxaa naga go'nayd in dalku uu galo doorasho degdeg ah oo waafaqsan heshiiskaas iyo talooyinkii guddiga farsamada ee 16-kii Febraayo 2021 PW gaaray. Hase yeeshee, waxa aan ka gudbi weynay caqabado gacan ku rimis ah oo laga lahaa ujeedooyin gaar ah iyo danagu raacan. Mudanayaal iyo marwooyin, 12-kii April 2021 waxaad soo saarteen sharci gaar ah oo ku saabsan jihaynta doorashooyinka federaalka si aad dalka uga badbaadisaan dib u dhac ku yimaada iyo hubanti la'aan. Mar labaad ayaad shacabka Soomaaliyeed fursad u siiseen dib u hanasho xuquuqdooda dastuuriga ah iyo doorashada dalka ay ku aaminaan hoggaanka dalka. Sharcigaas waxaa ka hor yimid qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, wuxuuna abuuray jawi cakiran. Magaalada Muqdisho waxaa laga abuuray qalalaaso, xasarado qorshaysan, waxaa la barakiciyey shacab, waxaana khatar la geliyey naftooda iyo hantidooda. Su'aashu waxay tahay, yaa abaabulay dhalinyaradaas hubaysan, yaa dhaqaalaha ku bixiyey? Ka dowlad ahaan, mar kasta waxaan ku dadaalaynaa ama aan ku dadaalnay in la ilaaliyo xasiloonida caasimadda iyadoo aan si kasta oo suurtagal ah aan ugu dadaalnay in dhawaaqa rasaasta laga ilaaliyo dhagaha shacabka magaalada Muqdisho. Ha ugu horreeyaan carruurta iyo waayeelka. Waxaan idiin sheegayaa, magaaladan qof ahaan aniga lix jeclo weyn ayaa iga haysa. Waxay iga haysaa maxaa yeelay anuu magaaladan aan ku dhashay, magaaladan aan ku barbaaray, dugsi qur-aan ka bilaabay, dugsi hoose, dugsi sare uga baxay, aan ku barbaareen ku weynaaday. Macnaheedu waxay tahay, magaaladaani waxa weeye magaalo Soomaaliyeed weeye, magaalo wanaagsan weeye. Waxaana aan rabaa qof walba oo Soomaali ah oo wadani ahna uu rabaa caasimadan inay noqoto caasimad bilic leh, caasimad weyn oo dad badan ay degan yihiin, inay noqoto habkii dhaqaalaha, meeshii dhaqaalaha inay noqoto, inay la tartanto caasimadaha kale ee adduunka. Intaas waxay ku timaadaa inay caasimaddu ay tahay nabad. Sidee ahaan jirtayna waxay ahayd dadka Soomaalida ah, dad daris wanaaga, dad waala ah, dad aana wax kale isku fiirin, keliya ku saaxiiba danahooda. Taasina weeye waxaa la yidhaahda metropolitan, caasimad ummad dhan ay wada degan tahay. Sidaasina weeye waxa aan doonayno inay caasimadda noqoto si ay ula tartanto caasimadaha adduunka. Run ahaantii, lama ogolaan karo in dalkeen iyo magaaladaanba mar labaad ay ku laabato dhabbadii foosha xumayd ee uu qaaday 30 sano ka hor. Sidaas awgeed, waxaan dooranay inaan u helino
xasiloonida dalka iyo inaan khilaafka dhexdeenna ah shisheeye uusan nooga faa'iidaysan aanu dhexdeenu ka xallisanno si dowladdeenna curdunka ah aysan nooga burburin. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan u tacsiyeeyo ama tacsi u diro dadkii ku wax yeeloobay allaha u naxariista intii ku dhimatay intii dhaawacantayna allaha ka kiciyo xiisadihii magaalada ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay taasi oo ahayd mid laga murugoodo oo laga baaqsan karay. Waxaanu go'aansanay inaan halka ku raadino wada hadal inaan fowdo loo bilaabin kuwa doonaya inay sarriftaan dhiigga shacabka balse aan tusaale u noqono ilaalinta nabadda iyo badbaadinta shacabkeenna. Mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, sida aan horey u sheegay, xalka doorashadu waxaa ku jira in si niyadsami ah loo wada hadlo iyadoo oo meel layska dhigo danaha gaarka ah lana dhowro amniga muwaadiniinta oo ay ku habsadeen dhibaatooyin kala duwan sida argagixisada, abaaraha ka jira gobollada qaar, aafada COVID-19 iyo dhibaatooyinkii bulsho ee faraha badnaa aan naqaanin. Shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan culays intaas ka badan, waxaana la rabaa in ammaanadooda loo ilaaliyo, dimuqraadiyadooda loo adkeeyo, dowladnimadoodana loogu xoojiyo dhaqanka suuban aan lahayn oo ku dhisnaa quri isku dhiibka oo la aado doorashada lagu wada kalsoonaado, brosaska aan lagu mashquulin, qof walba kaambeenkiisu galo, nasiibkiisa uu qabaa, dee qof walba Ilaahay wuxuu qadaray yuu heli, saas laisugu dhiibo xilka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan dhammaantiin idinka codsanaya, idinka oo xiirinaya duruufaha siyaasadeed ee dalka ku gaadaaman iyo marxaladaha cakiran ee aan ku jirno, inaad nala qaadataan in lagu noqdo ama lagu laabto heshiiskii wada ogolka ahaa ee aad ansixiseen 26 Sebtembar 2020. Golaha sharafta leh, waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada, sidoo kale fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxaa iska leh Ra'iisul Wasaare. Waxaan farayaa xukuumadda inay u diyaar garowdo hawshaas baaxadda leh ama baaxadda weyn. Mudanayaal iyo marwooyin, gunaanadkii waxaan rabaa inaan ugu baaqo siyaasiyiinta naga aragtida duwan in ay ka shaqeeyaan danta guud, ka waantoobaan kicinta dadweynaha iyo bulshada, ka fogaadaan in amniga khatar la geliyo, una soo laabtaan dhabbaha wadahadalka iyo isqancinta iyo isu tanaasulka. Jidkaas oo keliya weeye ka noo furan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa ubaxeena weeye, waa mustaqbalka berri. Waxaan idinkula dardaarmayaa, ha noqonina xaabo la shito oo dana shaqsi ah lagu gaaro, oo halligi kara naftiinna, maalkiinna, dadkiinna, dalkiinna iyo diintiinna. Waxaan sidoo kale kula dardaarmayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, qaybihiisa kala duwan, inay dhiirigeliyaan nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, lana garab istaago ciidamadeenna qalabka sida oo habeen iyo maalin u taagan sidii ay u sugi lahaayeen amniga aan maanta ku hiranayno, amniga guud ee dalka, una ilaalin lahaayeen ee badqabka muwaadiniinteena. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
madaxweynaha aad u maadsan yahay. Madaxweynaha xoogaa wuuna sugayaa xafiiska sii tagaya marka uu soo noqonaa marka aan kulanka dhamaysano. Mudane gudoomiye, maanta ay taariikhdu tahay 1 May 2020 kalfadhiga 8-aad kulankiisa 16-aad waxaa goobjoog ah 104 xildhibaan. Waxaan ku furnaynaa aayadaha Qur'aanka Kariimka, waxaana noo akhrinaya xildhibaan Sheekh Shaacir. Sidaa
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مانتا يو تاريخ دطاي كودا بشا شنات لبدو كنكو يو لباتنكا كالفرق السديدات كلن كيسي لحي طبنات كورم كانقوا بقول يو أفرتن حلبان أجنداء كلن كوا عضينتا وقال شاهد قلينتا شرعيقا نمبر صدن أجنداء عضينو وما سنتين حلبانا ذا شرفت له وحاد دقي ستين خطبتي مدحوينة جمهورية فدرال كسوماليا ونحر كيدا أها إن ديب لوغو نقضي هشيس كدور الشدا تضبئي طوانكا ستينبر سيلو سوا أفجرو كالعركتي دونان تا حبناها قلها ودتشيق قرنكا isla markaasna loo dirdijiyo doorasho dalka inay ka dhacdo sidaasi oo kale waxaad akhrisateen codsiga madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu ku codsanayo in loo ogolaado in dib loogu noqdo heshiiskii doorashada 17kii September xilbanaanada sharafta leh arintan horta Allah ma aha mid dad gaar ah muhaafad iyo muhaafad muhaarad si khaas si gaar ah u qusaysa ee warin waa arin saameynaysa amniga iyo nabadgelyada iyo guud ahaan nolosha shacabka Soomaaliyeed. Golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed wuxuuna u adeegaa dantooda wuxuuna ku shaqeeyaa danta dalka iyo dadka iyo diinta sida ay ku jirto mar walba. Heshiiska 17ka September idinka hore u ansixiyay oo hadda looma baahna inaan ka doodno ilaa heshiis aan wax ka bedelayno wax ku darayno maaha. Xilbanaanada sharafta leh madaxweynaha wuxuu codsaday in lagu noqdo 17 September maadaama sharciga 17 September waxba aan laga bedelayn aan waxna lagu kordhinayn jidka kaliya noo baahan inaanu codayno waayo. Marka waxaan codsanaynaa xogayaha inuu diyaar garoobo waa codaynaynaa. Waa codaynaynaa haa iyo maya u codayn because heshiis wax ka bedeli mayse fariiso xilbanaan. Yeah. Very orta aan isdegaysano
heshiiska 17 September baarlamaanka wuxuu ansixiyay 26 September waa sidaasi farista xildhibaanada sharafta leh fariso een xildhibaanada sharafta leh codsiga madaxweynaha oo ah in dib loogu noqdo sharciga heshiiska siyaasadeed ee 17 September doorashada baarlamaanka inta ogol u codeynaysa gacanta taagto ala soo tiriyo alla dejiyo inta diidan gacanta taagto ma jiro yaa ka aamusay ala soo gudbiyo codaynta markaan sheegno waxaa soo noqon doona madaxweynaha si uu ugu mahadceliyo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka oo codaynta aan istageysanno xildhibaanada codaynta sidaan ayay u dhacday heshiiska 17 September in dib loogu noqdo wax ka aamusay ma laha xildhibaan diiday ma laha waxaa ogol u codeeyay 104 xildhibaan sidaas awgeed waxaa loo noqday heshiiskii 17 September sidaas uu ansax ku yahay waxaan sugeynaa madaxweynaha soo galaya si xildhibaanada ugu mahadcelin
مدن مدحوينه سيدا اديغا عاد عدستي خطبتادي iyo warqadadi aad gudoonka baarlamaanka u soo gudbisay baarlamaanka wuxuu codayay in dib loogu noqdo heshiiskii 17kii September waxaan ku siinaynaa kelmadaadi ku aadanayd ansixintaas 17ka September soo dhow mudan madaxweyne bismillaahir rahmaanir rahiim gudoomiye waa mahadsantihiin ama mahadsantahay adiga xildhibaanada sharafta leh waxaan ku faraxsanahay aan idinka mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta leh inaad ku soo biirteen klabka tanaasul oo aad ummadda soomaaliyeed u tanaasusheen haddaba si aan waqti badan nooga lumin dalkana aan ugu horseedno doorasho si xasilooni ah ku dhacda lagana wada qayb qaato waxaan rais wasaaraha u xilsaarayaa qabanqaabada iyo martiqaadka shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah iyo gobolka Banaadir si loo meel mariyo qodobadii lagu heshiiyey 17kii September iyo 16kii Febraayo ee magaalada Baydhabo oo aan wax shuruud ah aanan lagu xireyn insha Allah waxaan xukuumadda ka rajaynayaa inay hawshaas u gudagasho sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ay markhaati noo noqdaan oo ay kala fahmaan cidda doonaysa inay doorasho dhacdo iyo cidda diidan cidda doonaysa inay foodo qax iyo qori wax ku raadiso iyo cidda doonaysa inay qaadato go'aan kasta oo ay ku jirto danta dalka iyo dadka iyo diinta wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh madaxweynaha waa fasaxaynaa waxaan rabnaa kulanka anaga waa xiranaynaa madaxweynaha iska fasaxna een xilbanaanada sharafta leh waxaan rabaa in arin muhiim ah waxaan rabnaa sida aad la socotaan ba labadii kalfadhiyo ugu dambeeyay waa isku furmeen oo baarlamaanka fasax ma gelin haddana lama geli doono waxaan rabnaa laakiin dhurufaha jira awgeed kalfadhiga ma xirmi doono maadaama aan ku jirno aakhir shahr ramadaan aan ku jirno ciidina ay soo dhowdahay waxaan qorsheynay xilbanaanada bil fasax inay qaataan oo brit ka bilaabanayso lana soo ciido bil kadib la isku soo noqdo kulankaanaga maanta halkaas uu noogu xirinayo assalaamu alaykum